انت ويني دارك يا اسكلي وسوال داويني دارك يا اسكلي متى هي مدة دالي ودنتي سكات كاذي ودلكي سوى احتراية وبرنامج كي دلس وصومالي كيبل قطلق علي انو كبوريو كنا دي رجليو دي بنسكا بلارن دلك صعودة وحنو لان هاي هدي اعطاهي قفدة دالي ودنتي سكات كاذي ودلكي سوى احتراية قبط ويكفو فرنتاي لسو حرير برنامج كان دلس waxaan kala dawadeysha ku codsanayna hadii aad haysay sawirro iyo muuqaalo qurux badan lala wanaag ana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka waa dallis kala walbo jimcaha lixda maqribnimo uk time ama sideedda fiidnimo soomaaliyeed midnimada duunaali بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الميل بدون كات كنشوكتان ونغد داوان يسامبا كسول وادا تيفيغا عالميغا اي سومالي كيبل وبرنامج كيني الدلس وان عالا بغلب والبو جمعاء انو حلي يدانو كلي انو هو دي ديسو مرينجرني برنامج كانو سيدا ادكو تغانان با برنامج لغو بوريني لغو لدي رقلني اني دادكو دالكو دالستان وقعما يسقب صدان oo ay ka marmaan aan dinay dal kale iyo dad kale u gacan taagtaan ayaanu galab walba waxaanu ku dhirinaa dadku inay yaa dhexda xirtaan oo asagood raacaan oo higsadaan himiladooda dalkooda dhistaan waxaan sidoo kale ku soo bandhignaa aan goobaha iyo hididi aan isleenahay goobaha aan isleenahay aan dib u dhis ballaaran baa ka socda meelaha isha bilicda leh meelaha aanu isleenahay dhaqaa aan horumar ballaaran bay ku dhaqaaqday dhinaca beeraha iyo dhinaca cimilada iyo dhinac walba hadday noqoto galabta waxaanu idiin haynaa magaalada muqdisho ayaanu focus ka saarayna sidoo kalena gobolka sanaag yaa buuraha dhaadheer ee haylaanka loo yaqaan iyo buurta calmadow ayaanu idin kor geyn doonaa haddii alla idmo farsamada qaadanayada iyo wariyaashayada soomaaliya jooga ayaa shaqada ay hayaan waxay tahay oo loo igmaday inaysan khilaafaadka iyo muushinada iyo odayaasha iyo shirarka iyo dhibaatada dhacday keliya soo tabinay ay mar walba isha ku hayaan oo ay soo tabiyaan horumarka iyo baraaraha iyo barwaaqada iyo bilicda waddanka iyaga ayaana idiin soo kala diyaarinaya warbixinno jimco walba aanu gobollo gooniyo kusoo eegi doono idinkuna soo fariista ku soo dhawaada dallis baan leeyahay bal aan ku bilowno waa magaalada muqdisho magaalada muqdisho haddii aad geliso sawirada sida aad ka arki kartaan haddii aad geliso googleka magaalada muqdisho ama soomaaliya waxaa awal ka soo bixi jiray qarax iyo daar fool xun iyo dhibaato iyo meel dhibi ka dhacday laakiin hadda jawigii magaalada waa isbedelay muqdisho haddii aad google ku qortid waxaa kuu soo baxaya sawiradan aad u jeedid farsamayaqaanka ayaana tusi doonee magaalada muqdisho iyo sawiro aada u qurux badan iyo bilic ka turjumaysa quruxda iyo horumarka magaalada this waatan muqdishada cusub waa laga tegay daarihii qubta iyo qacda iyo dhibaatadu ka muuqan jirtay muqdisho oo cagaaran oo meelo qurux badan oo la fariisto leh oo horumar ka muuqdo oo yacni dariiqyadeeda iyo nadaafadeeda marka la fiirinaya la tartami karta wadamada asaageeda ee geeska africa ayaanu boorinaa masjidka isbahaysiga islaamka waa taqaanaan magaalada muqdisho waxaana leenahay magaalada waxaa ka socda horumaro aada u ballaaran caqabado iyo dabcan dhibaatooyin way jiraan laakiin mar walba ree dallis haddaanu nahay waxaanu soo bandhignaa bilicda iyo horumarka magaalada muqdisho diyaar mautiin haddaba dadweynow inaad ka qayb qaadataan horumarka qurbajooga uma la gaaray waqtigaad adigoo aad dhexda xiran lahayd oran lahayd alleelaha aniguna meeshan ka kacayaa oo yaa doorkaygan qaadanayaa meesha laga wada tegiy weliba dadka ganacsiga ku fakera business minded peopleka dadka la yidhaahdo oo maskax ganacsi lehay waxay sheegayaan hadda inay tahay waqtigii saxda ahaa oo haddii aad nairobi iyo isli iyo koonfur africa iyo ganacsi yar ku haysatid waqtigii aad muufgaroobi lahayd ood waddanka geysan lahayd waa haddeer sababtoo haddaadan hadda dhaqaaqin meel walba waa lagaa xiranaya hadhow boos maleh baa lagu leeyahay waa la wada qaatay caradii oo dhan marka waxaan leenahay maalkiina gashta ku dhaqaaqa waddankii muqdisho keliya maaha gaalkacyo geysta oo
oo boorama geysta oo hargeysa geysta oo burcad geysta oo galmudug geysta oo yaa xadaada geysta oo baydhabo geysta oo kismaayo geysta oo yaa haddaan ka taga qaarba waxa la yidhaahdo 4.5 waad qiimin magaalooyinka marka iyaguna waa caqabadaha jiray ka mid tahay laakiin waxaanu leenahay horo u socda oo dalkiina ku dhiirada waana idiin soo wadnaa runtii warbixinno badan maanta magaalada muqdisho aan focus ka saarayna waxaanu idiin soo wadnaa weega soo socda boosaaso deeqa oo iyaduna horumar lixaad la gaarsatay magaalada cadaado oo iyaduna leh ay kan yaa saa u soconayso kaala arag haddaad aragtid amiinka leerarka ka baxay iyo bildhimada iyo casriyeynta lagu sameeyey ee caasimada galmudug yaa taasna waanu idiin soo wadnaa waxaanu idiin soo wadnaa magaalada baydhabo magaalada kismaayo wiigi hore waa nagii joognay yaa shabeellada dhexe waa soo wadnaa insha allah iyo wariyaheena iqraladan ayaa jawhar nooga soo diri doonta iyo ugu dambeyntii yaa oo gobolka hiireen beledweyn allah ayuu ka dhig beerta yaa way soo socotaa iyaduna insha allah marka waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale barnaamijka dallis bal aan ku bilowno waxaa la yidhahdaa dhallinyara quusatay dhallinyaradii way qaxday dhallinyaradii waxay qabtaan maleh dhallinyaradii tahriib bay aadeen dhallinyaradii waa niyad jabeen waa been magaalada muqdisho ayay u dhaqaaqaan xeebta liido iyagoo baashaalaya oo raaxaysanaya oo nabad ah oo aan bala qabin yaa oo haddana keenayba inay masas iyo howlahoola hor leh oo aan hore loo arag yaa ay soo bandhigaan bal nala daawado warbixintan ay noo soo diyaarisay wariyaheena kiin cumar bakaraan sanadihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho waxaa ka jiray horumar dhinacyo badan taabanaysa taasi oo dhallinyarada soomaaliyeed ee dadka ka yimid dibadaha u saamaxday in dalkooda hooyo gaar ahaan magaalada muqdisho ay si wanaagsan ay ugu dalxiisaan xeebta liido waxay ka mid tahay goobaha ay bulshada iskugu tagto gaar ahaan dhallinyarada kuwa ka yimid qurbaha iyo kuwii hore dalka ugu sugnaa xeebta ayaa galbihii iyo subaxdiiba waxaa camira dhallinyaro badan kuwaas oo ku faraxsan inay ku nastaan xeebtooda qaar ka mid ah dhallinyarada xeebta ku sugan ayaan waxaan wax ka weydiinay siday ugu arkaan dareenkooda ku aadan in xeebta ay dalxiis ay u yimaadaan ugu horeyn magacaaga iyo degmada aad ka timid waxaad tahay sidaan filaya ciyaarka reer xamar cismaan aa ilaa magacayga ilaa degmadaa ka yimid oo akaaraan intaa iskaaga baashaalin damaashaad caadi magaalada iskaaga iska madadaleyn waxaan filayaa badda waa timaadaa had waad ku dabaalanaysaa bal ka waran jawiga aad ku qaadanayso iyo markaad magaalada kale aad joogto maxaa farqiyo kuu dhexeeya shaksiyadaada wallaahi inta inaa xorad ah maaa u malaynaa laakiin sidaa u jeeda waa iska damaashaada anoo friia caafud iska tagamo dadka xeebta taga waxyaabaha sida aadka u soo jiita waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah kaasi oo wata mas aad u weyn dadkana ay ka qaataan sawirana ay ku galaan dushoo daawadayaal oo inkaga imaanaya barnaamijka daldhis iyo horumarka ka jira gudaha magaalada muqdisho waxyaabaha dadka xiise gelinayo aadna ay ula cajibayaan waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxaa uu wataa mas aad u weyn maxaa inta kugu jira abow mas ayaa u jirinta balna tus marka hore sidaad arkaysaan waa mas aad u weyn waa uu nool yahay daawadayaal wiilkan yarka ayaa wata maskan waa nool yahay soo maha aye waa nool yahay maska aye soo kuma cunaayo rabaaye waa miy cunaa aye dadka kale aa kama cunaa aad maa rabaayeyse mise waalidkaa soo rabaayade anaa rabaaye ha qofna mucunaa dadka laakiin aad wax ataleyaxanaa jiwa cunaa hay wiil qof mucuya hadda ka hor maamiy wax qof dhan mucun maska saan dadka ma ka cabsadaan hadda wiilish ya dadka way ka cabsadaan may marka dadku markay arkaan lacag ma ku bixiyaan inay arkaan bal ka waran maxaad ku samaysaa lacag way ku bixiyaan markay arkaan laakiin geedku wuxuu cunaa rabaa dadkaana xidaan ilaa ilaa waxaa rabnaa lacag la-aan inuu tusacmay aadan lacag arnaa geedku wuxuu cunoo rabaa saas waay haye imisaa dadka ku tustaa markay arkayaan waxaa ku tusaa hal dolar ilaa nus dolar qofta awoodi weyn sanadka dolar nus dolaraa ku tusaa qofta oo qofta na tuugtana waa tusnaa haye maxaad siisaa maska maska waxaa siinaa caani iyo qoole iyo
هذا ما يدي بكرتا وأنا ما قبنا كران. داود يا سيدات أركيسان مسكن أد وين هي؟ لكن حس كده يا إنا عن قبته. أفكيس وليك هايا الحمد لله وحيا بهي السند كي قدن بي اللي ذي عانك كتهاي وحاكمي ده أطورها بدا أو فيلمان عجبية لان يرد أصابا لقاء أطورها بدا وعن لكو لنا أو توبر أسميني يي لان يرسو مالياد أيا وحا وشيقا إن حياب تدد كيمادا وفرحد قليا لان كيسا أنا داود يا السيداد وجيدان مركن وحانا لتاقن أطورها بدا magacaas ayuu caan ku yahay wiilkan dhalinyarada ah si weyn ayaa looga yaqaan gudaha magaalada Muqdisho waxa uu filmaan action ah inta badan atoora ayuu keenaa iyo laadar uu ku soo bandhigaa halkan filma aad looga helo dadka halka yimaadaan ay si weyn ay u daawadaan een Cusmaan laakiin magacaad waxa ka xog badiyay atooraha badda maxaa lagu gu bixiyay atooraha badda atooraha badda waxa lagu bixiyay een bulshada Soomaaliyeed ay bixiyeen atooraha badda een maladaalo iyo wacyi gelin aan u sameeyaa bulshada maalintii Jimcaha إيمانك خميسية، إن سيرة ساتورة بطل يربحي، ما حسب إنك تاتورين، وحسب إن إذا فيلمان شرط فيلنا سمايا، يو عيجين أو حب تلي ده أنفس سمايو، إن سيرة سام معنا ساتورة بطل بلشير يربحين، سي معناها أو تسي بلشير إنها وحول بوس أو مالها تانا عن سمين كرنو فيلمان عن سمين كرنو، ساس معناها يلو تلفتين أو سمين. إن maxaa kugu dhaliyay in sidaan aad sameeyso oo atooraha badu halkan filmaan aad ka disho walaahi meeshan inaan wax ku sameeyo waxa ilu dhaliyay waxa ahayd xeebta liido waa meel aad u weyn waa meel bulshada isugu imaato waa meel dhalinyarada isugu imaato een bulshada dhalinyarada iyo gabdhaha ee meesha isugu imaado seen dhalinyarada macnaheedu u fogaareen gabdhaha aan waxa u sameeyaa madadaalo si aan u soo leexiyo een dibkaas iyo qashadaas ay gabdhaha Soomaaliyeed qashadaayaan amarida helo usmaan misraadahay waxaad ka qayb qaadanaysaa igniicii wacyi gelinta iyo dhanka nabada in dhalinyaradu ay jecel ha nabada inaan ka shaqeeyo oo dhalinyarana aan wacyi geliyo oo dhalinyarada si xun ay wax u fahmaan inaan macnaha maanta taa meeshaan wax ku sameeyneysa wuxuu ku leeyahay wax ma sameeynooyo wax ma qabanooyo halaasaa muhiim 100 qof oo 200 qof oo meel isugu imaanaysa weli lama arkin xeebta liida lagu arkay magaalada Muqdisho ma ka jirto 500 qof oo meel jirto oo ilaalinayn ka ma jirto laakiin anaga waa sameeyay 500 qof oo meel jirto oo qof ilaalinayn ay jirin in magaalada nabadtay cadeeyneysa in bulshada Soomaaliyeed horumar ay gaartay in qabiilka laga baxay waxyaabahaas ay cadeeyna oo wax aad loogu faan karo waa wax nabadta turjumaysa in nabad dhacday turjumaysa barnaamijka daldhis oo toddobaadkan aad ku daawanayseen xeebta Liido iyo dadka siday ugu damaashadaan toddobaadyada dambe hadduu Alle idmo waxaan idin soo gudbin doonaa horumarida kala duwan ee ganacsiga ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyay dhawaanihii dambe ayna maalgashi ay ku sameysteen dadka qurba jooga ah markana waxaan idinku wareejinaynaa Abuukar Cawaale iyo barnaamijkii daldhis aad ayay u mahadsan tahay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo warbixintaas noga soo dirtay magaalada Muqdisho waxaan kala salaamaynaa dhamaan ciyaalka xaafadda Cabdicasiis yaa fadda ku baashaalaya ugu horeeya yaa atoraal liido aadan ku salaamayaa saaxib yaa een dhalinyaradu inay jeclaadaan wadankooda ku faraxsanaadaan oo xeebtooda ku ciyaaraadaan yaa intii xeeb kale iyagoo meeda laga soo qaadi lahaa tahriib lahayn arintaas hadaanu reer dal dhisnahay aad baan u soo dhoweynaynaa guuleysta wadankiina iimaansada baan leenahay yaa shaqooyin badan iyo opportunity badan waa soo baxayaan dalka hor u soconaya إن شاء الله بانو لانهي إن مر كلي بانو مهد علنيا وريه نكين مكران إن ورياشة كلي أو صومالي دا إن صومالي كيبل تيم كي سنة وحان لانهي يا سماها إي هرمرك إي برواغدا إي براراحة إي قروحدا إي بلعدا ساس أصوات ديرا خلافات إي موشنك إي أضياش إي دولا نغير إي وحاس إن أدد ما تسنتهين
وحنو ما دعلني أدفانتج سيلسترس أن لو يرد عنك أي ووين إله بوين أدفانتج لو يقارنو هدي أد وبرنامج كنو فضودي مركو حالنا هدي أد شيل قاري كوكود عاي أما أد إميغريشن كان لباتوك هاي ستيت أما هاوسين كا أما شرعي ودن كا يقا أو ديارة أو أرنتا كا عاوين يا لحرير نمبر كا شي شد كو قرن وأدفانتج سيلسترس وبرنامج كا نو سبونسر قري أدبانو ما دعلني نا إذن كنا يا وقادو هدي أدقين وقيستو يا كور قوة دل الإسلامة دي كغيب قاد تانو وأدفانتج سيلسترس و 273 4 ستريت أدمنتون هل كاسات كلا حرير كرتان أما نمبر كاشا شادو كوغران هذا وع أن غاري إيو أن إميغريشن إيو هاول بأيغا كورو لماينا يو أن بالمركنا أنو قدو منو واناقي مغدشان نري يا برانو هل كاس إيو بورها سنة إيو بور تعلمدو يا إيو ماشي حولوه داقان إيو ماشي أقو عمالة دا قروح بضان صوماليا بلان إذن جيو ديار متين شاهين مصوصة ميساتين ما لصعطان بورت علمة دو ميدن جيا ماشي عريامة دا يروبكو يبديو هالكار انت اسقب صدان هالزلادة يا هالكار الصومالية معها ييري وعو ييري نولا الروبكو وكدق ككعن ها دوليد اقول راح بضن يا رماس بينو قبانا انا ما انت مقالة اللي هذا رماس ان وحاور بحنتا ناقص ودري ان تيمكا اللي يرادا دل نور شيء وانا هذا قوم هالعلني يقو كشقية اني دلكا نور كيس يقو روح ديس ايز صوبر نيقان او قوه ريو قدومية محمد يوسف تيجي على عبد الدعالة لما انتين بقاد بادما سنتين او وضا شغين نقال حيسو برامج كدلز برنا لده وضا يا قلبتا يبورا علم ذو قبل كسناك وينه راديان رسول كيدو عكم راي رغات بانقا بانيا دولا روفكو كاكين درورة روبو أهو رماس كي يكيت كي بحي إن دغالا لرعيو رغات بانقا بانيا برو ورع ورع قدار تربكا كتهي قد كيد الرقاد كبحو بيغا روحي عبا رقاد كمؤوتا ديغان كعلمدو وحاو كتر سنيه هاي قبل كالسناج بنتلان ودول عملا أهان كدوان ديغان ذاكلا الصوماليا وديغان قبو لوكا كسر يا وحبضان وحاكو يالا بيرا وحصو شار كلا دوان له ديغان كان ودل كوها بوندل حيزكا سعودال آن كو تغني آنيغا إيو قدوميو هوري قبل كمدوك محمد يوسف جامع تيغي ايا نوصور تغشينا تغلو دو تولو و علمدو كاترسان سعودال كينيغو هوري وحان كبلو نتولة دليرادة حباشا وعلي او مركي دنبان نلوغو شيغي لو بحش قوري سمو تولو ينكا قاركود وحان نلوغ شيغي إن كبدا لباتن برينة سن قرحدو عرق يدون عركا ايا قلوسو عيريامو حليا دا سينا وحاد دا ايا روب آن كلاقو اللهين او وتقبو qoysaska ku nool halkan waxa noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha hase yeeshee waxyaabaha ka soo gaa beeraha badan looma iib geeyo suuqyada sababtoo ah waxay noogu sheegeen in aad u adag tahay wadooyinka soo gala halkan gaadiidka waxay halkii mar oo ay qudaarta iyo geedaha timirta qaadayaan qaataan lacag aysan awoodi karin beeralayda calmadow maxamuud faara axmed bulshaawi wuxuu ka mid yahay dadka ku nool deegaanka calmadow halkan waxa la yiraahdaa moon magacayga waxa la yiraahdo saddex maxamuud faar axmed cali baa la yiraahdaa aanaystaydu waa bulshaale halkan waxa la yiraahdaa casho weli cashi lama gaarin waxa weeye qayb kamida halkan waxa la yiraahdaa meesha la yiraahdo waxaan guri baa la yiraahdaa moon bayna ka horeysa mirci iyo ragaad insha allah bismillaahi kariim waa tigi doonaa cashi faan oo la fari kama qodna weli maynu gaarin dabku yuuna ka dhammaan insha allah bismillaahi kariim dhulka quruxdiisa iyo waxa guriyiisa wax soo arki nimo waxaan saarannahay buurtii geeldoora waxa weeye ceeryaamadii ayaan u tagnay runtii waxa weeye waa soconnaa oo waxa weeye hadda ma arko iftiinka gaariga xataa waxa weeye aad buu u yaryahay waxaan qarinaysaa ceeryaamada runtii qowowgan aan arkayo waa markii igu horeysay noloshayda qowow noocaas oo kalaa maana arag waxaa la ii sheegay soomaaliyan meesha ugu qow
كواد قبوا قدم يحي عرقابو ماشي لبعضنا وحي تهيبال يلي قاد لرفيو انت ودو حي صلاة صغري يبران كنتي دول كان ودول آدي آدو قبوا شوي وحا صوق الله محو هاي كيو هورا كدوان وحا دريمي كرا ما كهل كرا قبوا نوعا وكلا قف يمي سيد الله إيشي قد ضروري هي أيام وصوق لنا مارك الله يقول ما هاي وددان قل دورا وواحلا قشك يا وي حد كان مريدي وبناه كل صبح قريقي وصارنا هاي قبو شاكضي بصيال بلقبا سبحان الله ملكين وحوي نمع عقال اسكبين ماها جوق وكل الدمية هي عملة intii aan ku jirnay dhaxeyskeena casha ee gobolka sanaa waxay indhaha ugu qabanayeen geel lo iyo ido daaqay dhul wada cagaar ah iyo beero wax soo saar leh waxaan noo suurta gashay inaan soo aragno qaar ka mid ah beeraha ugu quruxda badan halkan iyo goobaha dhaxeyska ay ku wanaagsan iyadoona dadka iyo deegaanka ay isticmaalaan biyo ka macaan kuwa laga cabo magaalooyinka kale ee Puntland kuwaas oo ka imaanaya ilaa ku yaala xagga sare ee buuraha Cali Maxamuud waxa uu kamid yahay odayaasha ku nool deegaanka Calmado gaar ahaan tuulada Rakaad waxa uu ii sheegay qoysaska inay noloshooda ku xiran tahay hagaajinta wadooyinka maadaama aan wax soo saarka beeraha ay sadaafin casha deegaanka Calmado barwaaqo qaba waa dal barwaaqo ah laakiin noloshiisu waxay ku xiran tahay wadooyinkaas oo wax laga ma soo baxo qudaarta ku taala wax ka qaadaya liinta iyo dambeelmada wax ka qaadaya ma jiro markay nooga qubata wadooyinka aad arkaysaan waxaan ku sameysanaa xoogaaya cid waxna kala qabatana ma jirto ninka waxna taraya oo hadii ay dalka u dhashay iyo mid hadii ay kale dowlad gobolad ah ninka waxna taraya qalab nina siiya iyo nin qotol duruur loo keenay inta aan ku gabarayno marka Cali wax iga hor hadda Calmado baa joognaa dhul aad u qurux badan oo dalxiiska xataa ku wacan baaragna adu meesha maxaa ku leedahay meesha waxaan ku leeyahay anigu degan baanahay nin degan baanahay haddaan deganahay toban neef ayaan ku dhaqdaa dadkaygii waa joogaa baaxay waa iska joogaa wax kale kama qabto waxa weeye waxa adag tiisa wadaa waxaan ku sameynaa wax xoogaa marka beerahan Calmado deegaanka ku yaala maxaa ka soo go'a waxaa ka soo go'a liintii saytuunkii kaabishkii qudaar oo iska dhan wax loo qaadana marka saytuunka magaalooyinka lagu qaadi waayo maxay qudaartaas wadala'aan marka hadda wadadan aan marayno kale beri hoosa soconaa Calmado wadadan sida loo qurxiyay wadada caadiga ah laamiga ahayn yaa sameeyay waa uu ka sameysanay waxaan u sameysanay in ila dirdir uu gaarsiino beeralay hadaan nahay qudaarta awgeed dhulka nooga qubanaysa awgeed marka waxa u baahan tiin in wadooyinka la hagaajiyo si wax soo saarka ee Calmado magaalooyinka kale ee Soomaaliya loo geeyo si magaalooyinka kale ee Soomaaliya uu si loogu gaaro waxaan u baahanahay wax wadooyinka la hagaajiyo xoogaa iyo hantida ugu waxaan haysanay midnaba ka jacaysan maynaan marka dawladda iyo dadka hantida haysta dhulka u dhashay maxaad u baaqaysaa dadka dawladda iyo dadka hantida haysta waxaan ugu baaqayaa inay dhul wax naga qabtaan wadooyinka marka wadooyinka u baahan wax laga qabto kuwe wadada aan ilaa boosaas hadda waxa ku geysanay ma haysano hadii qudaarta iska qubanaysa oo boosaas ay ino gaari lahayd tii lacagtu ma sha Allah bay noqday wadooyinka uu ka sameysan kari lahayd marka Calmado tibirti ma kasoo go'daa waa kasoo go'daa waa ku taala haddana waa ku beernaa waxa weeye marka wado ma haysano waa daraawado waxaan beerano waa daraawado wadooyinka waa naga go'an yihiin
waxaan nagala qabtaan u baahanahay dawladda iyo ninkii dalka u dhashay. محمد يوسف جامع تيجي ايا دادك اوغو باقين هرمان لغسامي يو قوباها دلحيسك يوليو قوباها كلا وحسوصاركا كارهان ديگان كعلم دو كما بحين شلامبود كما بحين أفقوي وحيك بحلي دقمة الأصوري قبل كسراد وعش الذهب كهضر كوحوي علم دو لوكاسا إلى هاي السيين معضة فرتلايس كا وحور باي كسر بحيان حري بيسو ما لدو وحي يتري أنت يبيرو كسيسو بهذاك ومسيسو وردربية أنت ينفدي لهين ورفدي كدر أنت ينصمين لهين ورنت ينقبيالات كشاكين لهين ورنت ينحصامي لهين ورنت ينقاطعون لهين لوكاسا إنه كفى إذا سنو نمعضة طالع إنه كفى إذا سنو وضي بري بوحو إلهي وحو نسيه نمعا دي أدفوي نمعا داني برواقضان بيالها كتالة وحيو باهان تاي إن إيادان لقفة إيدي سر إيادان لوفة إيدي وضدي لو صوامر لها وحيو باهان تاي إن لابسه أدونك مجرى دل أي لسان حياده أدونك مجرى دل دولة ذكر أي لسان دل والبداد كيسا لسا داد كيسا تاريخ سمعية داد كيسا مقع سمعية وإن إنو حولهن إي حوقهن إي أغوانتهن إنو كتراقلنا سيدا إنو دولك روحر من اللهين سيدا إنو ودوين قدس اللهين وحو نقول لها روح الله با ميشان وميش سومالي أغو برواقضة بضان وميش أغو قروح بضان وميش أغو رسار سيقية برواقضة خيراتك بضان إنو كفاء إيدي سنو عدو قنا كإلاشنو إنن عدو إسكا إننا إسنا كلا قيبين أو سياسة استعمار كقيبي وحكم إن كوكا قيبين إننا قلنا إنه وحي إنه عضا إنه فقاش جورنا وإنه بنيمو قرن صوماليات إنه نحرنه بينه حدو وقف قبل حكرنا كأنا بقول يسكرنا سياسة استعمار كإنه نلدرنا قيبي وحكم إنه نلدرنا دولة نمو صوماليات سيدا إنه هو للهين إنه وحي ويا فلك هذا قلنا هذه هذا يعني قم هذا علينا يا تيم كا أما جروب كلير هذا دل نورشة وغوري قدومي محمد يوسف تيجي قدومي أدب كل سلام يا هوش عدتك يضلك وهاي سنة وحن لها إليها كعب على المريو أدب ما تصنت على عبد على سيد وكلام هذا علني يا وضل نورش هالكاسي مقدشة يكسمان سعد مركي قدوم بيسي شغل في عنا هاي سوا كعب هذا علني يا الله مرة بعد بلع ذا وضن كسور مركتيد إذا كايدين هاري دعوة ريال ومركيني وقدر كيني سيدي بعد وقعد بقعدن كرت الدبليس كضل كدعوانا يو وضل كعجي يا هستا كفر برنامج كواد ركتين يا وحو يري وسؤال داويني دلك نورتا يا اسكاله يا ما عمي سوني يقد باله ميتوبيا يسو هستيني يلن كرتو مساعدي قطعونا يا اسكاله ما عاكو قرشيسان اديات قربتشوك تهي صادرة تلفن هذا فكر كينا سو قد بيه وردلك يا اسكاله أهلا وسلام عليكم أهلا وسلام عليكم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سلام ومقاعد بشك سالج. مغلسة. سيف عمك ومغلية. أنا وخدك بارك خدك أيوة حمية طلوب. وأني وأنا مغلسة. سيف عمك ومغلية يا سودة سودة. آه وعنكوا عوارو. إيه. وري عوارو وعنكوا شاهد. إيه. أدوك محاضر أدوك ضلك ضلك أدوك محاض وصل كل الناس ضلك. أنا وأنا كقريب قادر يا إن شاء الله وده كلفتي سؤال لو وين يكان بينوي من كوا ذا أنا قديد بالله إنت أصلا سومالي وجو هذا يعني أنا قاد كلا دجاله ذلك دي جوزي دي بديسه
قفك كحيك هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ها والله ما قاعد ماشي كسر لي سلو مسر أبوكر وانين نور الدين اللي يراه ونور الدين أنذرلان هلا وسهلا نور الدين أبدًا كل سلام يا يعني يحط أبدً أبدًا وجه له يحط بالحقيقة يعني نكية وضيع هاي كسر اللي محب شيء قدميه هراء تيجي ميلك أها يعني نكهة دور تجمع العلنية يعني دور برنامج ما داوري ومحن كوشة جاي وحتى كورساس لقى ومقرن صاي ودار كي خليه أنت كنت بديش فوق هاي هاي ده فايت هذا يعني أن دلكو تبديش فوق هاي هاي أن therefore أهمية لكن أنا مبدا كنتر يا كل يوم حنورم لا تفرط وين خروج وأيك حروبة دكتورانه تؤنسم لغحرية إلا يؤنسم أينان أهدي أينان أؤنسم أكعين وأينان أؤنسم مشك سارن وأينان مكا يناتي نشيكا أينان ميل سارن وحينو هياجي يامتشا لابو دي حانشان نسكو عندما يقوم باكا فريا that's right وحويان بروتكتب يوم بحي بلي رسطالو بحيا وين أغن هاي حتى وحان أمسنا هاي المكان على الشباب كليدا هذو إنه الخوص حرصنا يان dalada united nishika dalka way muqabsan lahayn way hagaajin lahayn dowrta soo tanayn gacanta kale ku jirma dalkeenu waa hodan kheyradku waa kheyrad dhiciga hayd si wal alhamdulillah laakiin maxaynu ku baanay wiil gumeysiin ku saa 884 baan umbarayna hadii arnaaw xurriyadeena marka ay la soo noqono baynu dalkeena dhisa karaa ayo way walaal aad baad u mahadsantahay waana soo dhaweynaya fikirkaaga waxa kala la oran kara runtii dadku ma iyaga maskaxiyan iska dhaadhiciyay in la haysto mise waa la haystaa su'aashaas indhi kala loo rogi kara hadaynu iska dhaadhacsiina waa la haystaan hadee maskaxiyan la qabsayba laakiin balaan in dhacdayno aan hore u soconno aan dalkeena dhisana nimankan dambayayga u tagi markaan baahida aan u qabno markay dhamaato aan aad baan u mahadcelinayaa marka waxaan u mahadcelinayaa advantage solicitors oo barnaamijka noo fududeysa waa 273 4th street edmonton london haddii aad u baahan tahay caawimaad dhinaca sharciga ah ama ha noqoto immigrationka ama ha noqoto guriyeynta ama ha noqoto sharciga ingiriiskood weyday iyaga u diyaara kala xiriir ayaan leeyahay bal qadka taleefanka qofka ku xigaan siinaya alo asalaamu calaykum السلام عليكم ان ادى نروح معي قف كاس و مغلوي و نكون نقنيا ان مغالده مقدشو و هرمركه و حنا لانها يان لا اسكا دحسين ان انجينير كان كودسنيا بل انو ايغنو بل بلعده مغالده مقدشو dadka qaar baa waxay iska dhaadhacsiyaan in amisan baa haysta iyo wadanka waa la haysta iyo in dhibaato jirtiyo waxaas waxba kama jiraan baan leenahay dad dalku waa harjadaya caqabado way jiraan laakiin waa la dadaalaya wataasa muqdisho quruxda badan oo qiimaha badan ya ee ka kacan in leeyahay bal qofku xigaan siiyo halo salaam aleekum halo haa bay salaam aleekum sano عليكم السلام ورحمة الله ما مغليش سب في عمك هو مغليا برامبر بايو دا قلت ها ولا السودو هو مغليا هلو السلام عليكم انا وكحو مهي قبل داسنا واسبق لويني انا وحين دي كعود سنة يا ان شاء الله مركات قد تلافك صوق شان انا اهلت انا قد داوني سان اسكا قابسان وبرنامجكي دلس ومتهي قف دلالي اديق لفتقاقو ودمتي سيكات كاري ودل كيسي واحتريا قوبتو يكون فرنتي برنامج كان مرتبات ونقون كرتا هدي اعتهي نين دل كي تغيو وحقييو سكول فريو يا اكسول وينينا قفك كوحي كان سينا يا هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم ولا لو حوا عدكا تي في كاكت abaay tv iska gaabe aan ku duceeyay markii hore magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysan ku bilow
ريانا كسمايو سودو باي حكو ترسل لي هلا ها اكو مغلايا والله وحن تعلان ايه أدبر روحو معي ريانا كسمايو جوكتا قد كتلفك كحم بانو مرانيا وعد كذا نقو قاي ام سور ريانا وكحم هاي ان شاء الله مركلات نقصوا نقن دونتا ودلس وبريها براروجيها إن دتك دل كذا الإستان أنا هرا الله صعدة بالغف كحيان سينيا هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم أدب الروح ما يقضتك صومالي أد إن مشغوله آه إن كلا جو جاي وحن سكدينا رنتي إن حيرنا وسولو وينا ويجي وليه مهمة السينو إن لكن قد كأي هذا حن بل هل قفوا كلا عن سكوت دايو ومقالة مقدشة يهر مرك هذا قلبتا ويجي هرك اسمعي هذا هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم هلا ها وكم مقلة يا عبد سودو مقالة ماشي أكسر لي السلام عليكم وعليك السلام حن كل هذا دوك سمال لما بسنا يا عايز كهلا يا ها ولا سمال لنا هذا كل اسم ما شاء الله جسم شكل من مهر أرجابله هنا أنا أرجابه هنا سمال لنا هاي waxa hadlaysa dulbaalisa yaa dulba blaamana taa life kala ku sheegay adbeemaad santaa walaashay dulka Soomaaliland soo bandhignaa hadii aanu nahay TV ga Soomaali Cable gabadha yar tahay siyaasad ba yar dhex qaaday baan u maleeynaa barnaamijka dalnis baa la dhahaa dalnis dalka Soomaaliya oo dhan buudhisa ama Soomaaliland ha ama Puntland ha ama galmudug ha ahaato waa barnaamijyada aan ku soo qaadanay waxa kamida Somaliland International Library Hargeysa ku yaal Somaliland National Library aan dhahay waxa kamid aha een masjidka weyn ee Marakeysan ee macnaha aad loogu taariikhiga ee magaalada Burca ku yaal een waa masjidka Saalixiyada waxaan ku soo qaadanay Hargeysa een horumarkeeda waxaan ku soo qaadanay Caargaabo marka inaabti gabadhii yareeday waxaan ku leeyahay balcaga dhigo siyaasadda ma aha arbitan horumar bal rabay horumarka Soomaaliland waa horumarkayga dad adigu si kale u fahamsan tahay qofku xulaneeyaa alo salaam aleekum alo salaam aleekum hala ah walaal salaam aleekum soo dhawow magaca meesha ka soo hadlays hala waa ku maqlaya walaal soo dhawow aan aad baan waxu maayay qadadka aan Soomaaliya kasoo galay waa aad bay aan daciif yihiin marka horumarkan aan horumarkaanu boorina aan bal aan eegno mar kale magaalada Muqdisho iyo horumarkeeda yaa aan halkaad u jeedaan haddii aad Google image ka gelisid engineer-ka waxaan ku socodsanaya inuu halkaa ugu joojiyo hadii aad Google image ka gelisid Soomaaliya aad ku qortid ama Muqdisho waxa laga yaabaa in lagu tuso meel qarax ka dhacay iyo meel fool xun iyo meel jajabtay laakiin reality-ga maanta sawirka Muqdisho waa kaas waxa ka muuqda qurux waxa ka muuqda nadaafad aan hore u soconno aan midka ku xiga eegno yani waa sawirro loogu hiiliyay oo laga qaaday bilicdeeda oo la soo bandhigay horumarkeeda waa sawirro ay ku jirto hiilo qaran oo aan xil iska saarnay inaan soo gudbino aad baan ugu mahadcelinaya tiimka la yiraahdo Dal Nurshe oo Cali Cabdi Ducaale sawirradaas ka soo qaaday magaalada Muqdisho waa nadaafadii baa ku jirta waa jidadkii baa ku jira waa sawirro hiil qaran ah adiga ayaana laga rabaa daawanayo sidaas oo kale inaad soo gudbisid horumarka iyo wanaagga wadanka intii nin kale oo reer galbeed ahi intuu sawiro meel yar oo fool xun uu oran lahaa Muqdisho waatan daawanayo ama Hargeysa waatan ama Burca waatan daawanayo adiga laga rabaa bilicda wadankaaga inaad soo deysid qofku xidhan eeyaa wuu gaar u maleynayaa marka waxaan leenahay hore loo soconayaa dib dambe loo noqon mayo dalku waa horumar biigsanayaa siyaasadana nin caarsan iska dhigno
aan masjidka isbaahiga islaamka waa taqaanaan yaa waa astaan aad u caan ah waa wadnihii magaalada muqdisho dhinaca biixda haddaad saa uga dhaqaaqdo waxaa ku taalla taalladii dhagaxtuur hoos haddaad dhinaca kale usii dhaqaaqdo oo hoos usii socotii guriga hooyooyinka waxaad gaaraysaa taalladii xaawataako national theatarkii baa dhinacan kaa saaran madaxtooyadii baa halkan kaa saaran yaa waa meel dalcaddu saa usii deganayso waa laami aada u qurux badan wuxuu usii socdaa ex fiore yaa yaa waa masjid barakaysan oo taariikhiya oo culimo magacyo dhaadheer oo sheekh cali suufi iyo boqol soon iyo oo meesha ay ku abtirsadaanoo naga hagi jireenoo ya bal qof ku xigan eegaya halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaala t vga iska gaabi ku duceeyey halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum khadkaa toos ugu jirtaa reerka xantiisii oo dhan waa la maqlayaa halo asalaamu calaykum halo ha aba soo dhawow asalaamu calaykum aada baan uga xumahay gabadhaasna waa ka go-ay aada baan idiin soo dhaweynayaa fikirkiina iyo taladiina waa horumarka waddanka annagu daldhis haddaan nahay we don't care siyaasad iyo midaana somalilan iyo magaalada xageebaa laga xukumaa iyo xageebay hoos tagtaa annaga waxaa noo muhiima magaaladaas horumarkeeda inaan soo bandhigno magaaladaas guusheeda inaanu soo bandhigno daldhisnimada lagu sheegayana waa intaas laakiin idinkii haddaad isku qabsataan oo aad dhahdaan war magaaladan gobolkaasi maahana maxaa gobolkaas loo yidhi allahuna waa somalilana maxaa galkacyo loo yidhi we don't care meeshay tahay magaalada iyo quruxdeeda iyo bilicdeedaanu ka hadalaa dallis haddaan nahay siyaasadda shaqo kuma lihin horumarka somalilan waa guushayada horumarka galmudug waa guushayada horumarka jubbaland waa guushayada horumarka kukulan jidigiin laanankiino dhan haddii laysku daro soomaali baanu idiin naqaanaa horumarkiina iyo baraarihiina iyo barwaaqadiinaanu ka sheekeynayna barnaamijka ahmiyadda dallis waa intaas i hope inay dadweynuhu fahmaan oo aan la oran maxaad halkaa loo soo daayey buurta calmido waxaad uga hadashay waa ayaan daraan u arkaa mar kale aan u mahad celinayaa advantage solicitors waa looyariinta waaweyn ee magaalada london barnaamijka noo fududeeyey nagala qayb qaatay sponsors noo ah waxaana leeyahay haddii uu shil gaari kugu dhacay haddii uu guriga problem ka haysto oo lagu yiri guriga lagaa saaraya haddii sharciga ingiriiska dhibaato ka haysto haddii any other sharci dhibaato ka haysto aad u baahan tahay lawyer yaa iyagaa loo bogee la xiriir advantage solicitors numberka shiishada ku qoran waa 2734 street edmonton london iyaga la xiriir baan kuleeyahay iyagaa kaa caawin doona waa galabta iyo barnaamijkeeni dallis oo aanu ku eegeynay horumarka magaalada muqdisho weyooyinka soo socdana aanu aadi doono gobollo kale meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay amison baa dhisaysa iyo igad baa imaanaysa iyo international community inta iska daysaan yaa biyo sacbadaadaa looga dhigaaye beeraha aan falanno oo aan kaluunka lasoo baxno oo aan asaageen raacno oo aan dhulkeena ku kalsoonaano oo aan meesha ka kacno haddaba idinkaasa aaday waa aniga iyo cabdulaahi yafarna iyo injineer cabdisamed oo dhammaanta idin leh kiinba karaan oo magaalada muqdisho joogtay wariyaha iyaga kaleo gobollada joogo iyaguna ku hawlan horumarka inay soo bandhigaan gidigeen waxaan idin leenahay iyo dadka daawadayaasha daldhis jecel oo dhan idinkana waan idin soo dhaweynaynaa waan ogahay galabta jimcaha markuu barnaamijka soo galo la yidhaahdo waa su-aal dad weyne dalka yaa iskaleh inaad koobka shaaha soo wada qaadataan ka kaca meeshaan idin leenahay qodhin iyo xeradeena dalkeena dhisanleh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya waa barnaamijkii daldhis oo soomaaliya kabal idinku ku talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibdhiska ballaaran ee dalka socda waxaanu leenahay haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya goobta way kuu furan tahay la soo xiriir barnaamijka kan daldhis waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa haddii aad haysay sawiro iyo muuqaallo qurux badan lala wanaag hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka waa dallis galab walboo jimca ah lixda maqribnimo u k time ama sideedda fiidnimo soomaaliya time